ميسان علوس لو كترسان حسبيغ معارض كاي ودني هو قامنا يم مشارحة جدا مدحويني كحيجاني حسبيغ ودني إسلو مركاسنا يكمد هايين سراكيل سرسر لو كترسان حسبيغ أي واحد سعودا لقوك اعتمان قبل كسناغو كفر ميسو قادة شادة كاركو عد بحين سموادين كا وفتديني بلارنا يو حسي ميقام كيدو سريوس ودويد دوينها كلا دويني ديغانا دي عكتا ديغان أوكا كلا ترسان قبل دو توقدر سرار يوسدو كلا توق قبل كسناغ ديغانا دي عكتا ديغان وفتديني حسبيغ ودني يو حكمي دها حيرا بركاد علي حرسي تورك شيشا غر ادق عيل نمعون فديغاب عيل افوين كلشيخ كلمع يسدو كليتو يوفلي وحيني كومنان يو كومنان كتيرسان تاغرياش حزب معارض كيس بدل دون كاي ودني اي كلا كلمين سدوين ميسام كيدو سرايو اسلو ماركاسنا لغا اقريسان كرو سيده شعب كديغانادا سيغو هيليين اس بدل دلكا كدعا تاغرياش ني وحي هاد لاي كوسو دوين يا وفتين حزب ودني كاسو جيديان ديغانادا سي كلا دوان ايغونا شيغين حزب معارض كاي ودني لا غرب تاغيين تاغيرو عد يعدود بلح ee wadani ee ayaan ku soo dhawayna magaalada xayira hadda aanu deegaanka xayira si aad iyo aad baan u soo dhawaynaa waanan taageersanahay 100% waxaan u leenahay mustaqbal wanaagsan maanu ka rajaynaynaa wadani annana aad iyo aad baan u taageersanahay magaalada xayira waxaan u soo dhawaynaa xisbiga wadani waxaan u soo dhawaynaa musharax madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani soo dhawow gudoomiye musharax soo dhawow waxaad ku soo dhawaataa dalkaagi iyo dadkaagi waxaan kugu soo dhawaynaa gamca furan iyo laab furan adigoo ah inaanu ka rajaynayno inaad isbeddel wacan noo keento dadku waxay soo dhawaynayaan si aad iyo aad u soo dhawaynayaan xisbiga wadani aniguna anigu waa xisbiga gudoomiyaha xisbiga degmada dhalaano ee dhalinyarada dadkuna waxa loo baahan yahay inay xisbiga si wacan oo nidaamna taageero buuxda u siiyaan waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhawaynayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee heer qaran iyo heer gobolba ee nagu sugan muxuu ahaa xafladan ayaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa aad iyo aad nabad mahadsantihiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu qanacsanahay muxuu ahaa taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada garabe iyagoo rag mug iyo miisaanba leh oo xildhibaano leh oo odayo leh oo muxuu ahaa aqoonyahanno leh ay markaa ku soo biireen kuna jiraan kuna hanway yihiin inay xisbiga wadani soo saaraan oo ay taageeraan haddii la maqli jiray kulmiyaha laga soo saaray garada annagu kalada kulmiye kama aan soo saarin axmed siilaay aan soo saarno doonno axmed siilaay maanta wuu tagay cabdiraxmaan iraar maanta soo saarayna in badan baanu ahayn xisbigan kulmiye anigu 2002 baan taageeray waan ka soo baxay iminka waxaan arkay inuu yahay xisbi aan shaqaynayn ee guul baanu la garab taaganay xisbiga wadani isbeddel doon baanu nahay waxaan rajaynaynaa insha allah awood iyo taageerayaasheedaga waxaan u sheegaynaa ilaanu rajo ka weynay xisbiga aanu ku jirnay kulmiye oo aanu iskaga tagnay waxaan soo dhaweynayaa xidhibaanada halkan ka cadeeyay ku soo biiraan wadani ee aan ka quri ahayn ee qoto dheer waxaan soo dhaweynayaa madaxda xisbiga wadani oo horeeyay baasotor maxamed cali wacab adeer cabdiraxmaan seeliic maqli jirnay baasotor waa ka inala joogay cabdiraxmaan seeliic maanta codka doonayo inuu maraya maynu siinayna baasotor ka inuu siinayna waynu soo dhaweynayna mujaahid maxamed nuur duur xaraalo haa wasiirka arimaha gudaha ninkii ku guuleystay colaadihii ka dhici jiray gobolada bari waxaan soo dhaweynayaa madaxda xisbiga wadani ambassador musharax weygeenka maxamed cali maxamed cali ku soo dhawow garada waa kugu soo dhawaynaynaa musharaxiinta xisbiga kulmiye waxay ka soo wada jeedaan deegaanka gobolada galbeedka laakiin xisbiga wadani waxa weeye waa deegaanka bariga gobolada bariga soomaaliland iyo waxa weeye galbeedka waxa weeye saami qurux badan baa ka muuqda waa saamiga loogu codaynayo waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa wafdidan ballaaran ee ka socota xisbiga wadani kana soo kicitimay magaalada Hargeysa ayaanu soo dhaweynaa anagu markana deegaankanu wuxuu ahaa xisbiga kulmiye ayaanu ahayn maanta waxaanu u baahanahay isbeddel doon waanu ka soo digaragonay xisbiga kulmiye wadani baynu dooranaynaa soo maaha waynoo wadani wadani baa inoo ballana sidaasaan inoo ballana codkeenni kama guurin mar walba waa wadani aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa haddaan reer kalmacnahay deegaanka ama degmadu waxa weeyaan waxay u raacsan tahay xisbiga wadani si wanaagsan baana u soo dhaweynayna cidina lama jirto maanta waxaan u soconnay cod maanaan dooneynaynkaarka qaata dadka ku dhiirigeliyaan waftida maraysa iyo madaxweynu ku-xigeenkuba annana haddaan nahay degmada ifle diyaar baan u nahay inaan kaarkii qaadano una codayno xisbiga wadani sidoo kale ta wafdidan ka socotay xisbiga wadani ugu horeeyo musharaxa jigada madaxweyne ku xigeenay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxay dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi u jeediyeen khudbado kala duwan kuwaas oo qusay dhiirigelinta qaadashada kaarka codbixinta muwaadinka iyo sidoo kale ta dadweynaha ku nool jiidani gobolka Sanaag ay uga tashan lahaayeen ayahooda mustaqbal waxaan idinku soconaa inaad
qaadataan oo aan xafidaan oo aad halkii dantiinu ku jirto oo aan wadaniya aad ugu codaysaan inaad tihiin isbedel doon aad taageersantihiin isbedel doon sidajoogta waa xisbiga wadani annaguna waxaan ballan qaadannaa baahiyihiinna markaan kursiga ku fadhiisanno inaannu daboollo intii karti ah waan ku wada dadaallo soo shaamaa ballantu aanu idin ogaano oo wixii dantaan ka wada shaqayno ilaahay samada haynoo furo ilaahaynoo keeno aadamigeena ha dhaafo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii waxaan leeyahay waa la idinku egaa taageero ballaadhan oo aad xisbiga wadan u haysaan waxaan idiin sheegayaa maanta waxaan u soconnaa oo halkan nagu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadani qodobka keliya aan u soconnaa waxa weeye furkii kaar qaadashada gobolka sanaag waxaannu idinku dhiirigelinaynaa oo keliya ma aha maanta waxaan u soconnaa olole iyo kaambeyn sidii kaararka aad u qaadan lahaydeen anigu kow nabad baan idiin dardaarmaya nabaddu iyadaa wax dhaqdaa wanaagoo dhammin iyadu kownkama sidaa laydiin sheegay dadka wada degaayagaa waxisu ah oo walaala ah oo isku xidhan oo ehela eelnimadii iyo walaalnimadii iyo wada deegaankii iyo caloor wanaaggii horta aan soo celinno samadii waa inaga xidhanta oo abaar anigu waxaan qabaa abaartii soomaaliya oo dhan ku baahday sanaag bay ka bilaabantay markii dhiig sokeeya ku daatay aynu iscafinno wanaag la nimaadno iskuna xidhnaanno isu niyad samaanno aynu ka fikirayno aynu dalkeenna gees ilaa gees horumarino geeska ugu galbeedeeya ilaa ka ugu bareeya inaan horumarino abaal badan oo horena waynagu lahayd haddaanu nahay wadani iminkana abaalkeeda waanu gudi doonaa haddii ilaahay idinka ka dhigo sidii marya sheegtay bilihii khayrka qabay ayaa maxay ahayto inagu soo wajahan waxilligii xashka ha lays cafiyo ha lays saamaxo maqa waxaanu inagu rajaynaynaa haddaanu wadani nahay inaanu noqonno dad ballantooda ka soo baxa insha allah bidmillaahi kariim inaanu noqonno dad idiin arxama oo idiin yimaada oo socodka idinku badiya oo maalinta doorashada ee foodkiina la qaata aana la ilaabin oo la idinku soo noqnoqo oo la ogaado waxa aad ku joogtaan iyo waxaad u baahan tihiin insha allah bidmillaahi kariim ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu noqonno dad abaalkiina gudaha haddaad noo footaysaan isku soo wada xoriya wufdini xisbiga mucaaradka ee wadani hogaaminaya musharaxa jigada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadani ambassador maxamed cali ayaa waxay si aan kala hadh lahayn islamarkaasina muujinaysa taageerada deegaanadani ay la garab taagan yihiin xisbiga wadani kusoo dhaweeyeen sidoo kaleta wufdin ayaa soo dhaweyntii ugu cusleed loogu sameeyey gudaha magaalada ceeri gaabo wa khaalid bakayle fogaanaragoxorta star tv ceeri gaabo